Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si rasmi ah u dhaqaajisay toddobaadka qaran ee naasnuujinta. Munaasabadda lagu dhaqaajinayay ayaa waxay ka dhacday guriga ummadda Jabuuti, waxaana guddoomiyey wasiirka caafimaadka dalka Maxamed Warsame Deriye. Sidoo kale waxaa u joogtay wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska Marwo Muumina Xumad Xasan, ku-xigeenka INFD Xasna Xumad Baleel, iyo wakiilka cusub ee hay-adda UNICEF ee Jabuuti Meva Jelson, iyo wakiilada qaramada midoobay ee Jabuuti. Sidoo kale kulankaasi waxaa ka qayb galay waalidiin ka kala socday xaafadaha kala duwan ee caasimadda Jabuuti, waxaana halkaas lagu soo bandhigay oo looga warramay warbixin ku aadan faa'iidooyinka ay hooyada iyo dhallaankaba u leedahay naasnuujintu. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadashay wakiilka cusub ee UNICEF ee Jabuuti Meva Jelson, waxaana ay sheegtay in xanuuno badan ay ka hortagtay naasnuujintu oo ka mid tahay kansarka faa'iidana u leedahay caruurta. Waxay tiri: C'est un réel plaisir pour moi de me trouver parmi vous à l'occasion de la cérémonie de lancement de la semaine nationale de l'allaitement maternel. Cette semaine portant comme thème Optimiser les parents, faciliter l'allaitement, nous interpelle sur la nécessité de soutenir les parents. Wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska Jabuuti Marwo Muumina Xumad Xasan oo iyaduna ka hadashay madashaasi ayaa waxa ay sheegtay in muhiim ay tahay in hooyooyinku naasnuujin fiican ay siiyaan caruurta si loo kordhiyo garaadkooda iyo maskaxdooda, taas oo qayb ka ah horumarka waddanka si ay berri u noqdaan hogaamiyaasha qaranka. Donc avant de faire passer un message, parce que c'est un événement important et tout événement important, ben il faut profiter pour faire passer un message. Je tiens à remercier le ministère de la Santé qui ne ménage aucun effort pour le bien-être et la santé de la population de Djibouti. Wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamed Warsame Deriye, oo isaguna hadalka qaatay markiisa, ayaa waxa uu si rasmi ah u dhaqaajiyay toddobaadka qaran ee naasnuujinta. Sidoo kale waxa uu ka warramay ahmiyadda wasaaraddiisu ay siiso naasnuujinta, iyadoo hormuud uu ka yahay madaxweyne Gele dadaalada ku aadan horumarinta haweenka. Maanta waa maalin weyn, waa maalin laga hadlaya naasnuujinta. Naasnuujinta intaan anagu wasaaradda caafimaadku ay qiimo weyn basiin, sidaad u ogtihiin qiimo culus oo weyn ayuu president de la république xaaji ismaaciil cumar geele uu siiyey. Waxaad ogtihiin fikirkii iyo maxay ahayd dikrigii soo baxay, 6 bilood ayaa hooyada la siiyey oo konjeya ay lacagteeda xaafadda ku qaadanayso. Waxaa loo siiyey wax la dareemi karay weeyaan, waxaa la ogaaday adduyadun og tahay, annaguna aan haddaan nidhaahno siday walaashay Muumin ay sheegtay. Afrig waxaan nahay le premier pays, waddankii ugu horreeyey ee 6 bilood siiyey, deenanama gaadhayo. Waa fadliga prisongeena xaaji Ismaaciil cumar Geele. Waxaa loo siiyeyna waxa weeyaan, waxaa la ogaaday naasnuujintu inay ku leedahay qiimo weyn amba culays weyn kurista ilmaha yar. Kurista ilmaha yar kolka laga hadlayo uu naaxay, uu fiican yahay, se porte bien, uu boodboodaya, laakiin marka laga hadlayo madaxiisana, ilmaha yar madaxiisu suu koro waxa uu baahan yahay caanaha hooyadii inuu ugu yaraan 6 bilood cabo.